hogamiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani xirsi cali xaaji xasan oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga wadani ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa waxa uu dhaliilo u soo jeediyay xukuumadda madaxweyne biixi isagoona sheegay intii uu talada hayay madaxweyne muuse biixi cabdi aanay jirin wax wax qabad oo ka hirgalay somaliland marka laga reebo mashruuca carbiska shaqo qaran sida ogtihiin madaxweynaha maalintii loo dhaariyey xukunka ee uu talada dalka la wareegay ilaa maanta wax mashruuca oo aynu ishu qabato oo macno leh oo bulshadu isheedu soo jiidato oo hankeeda kor u qaada oo himiladii ka jawaaba ummaddu lahayd kuma hayno. Waxay sheegtaan wax la yidhaahdo shaqo qaran oo ah in la tababaro ciidan la geliyo dadka ardayda ciidan la geliyo maaba xuma in la tababara, laakiinse intee la tababaraya? Sanad walba 20 kun baa ka soo baxee, ma 100 kun oo askari bay u baahan yahay mise 100 kun oo shaqeeyo dalku u baahan yahay? 100 kun oo askari dabcan waa loo baahan yahay markay noqoto difaac ee baahidaas jirto, laakiinse gaajada iyo busaarada iyo duruufaha ku xeeran ayaa u baahan in laga jawaabo. Maanta alxamdulillaah ciidan waa inoo dhisan yahay, wuxuu u baahan yahay xoojin, wuxuu u baahan yahay taageero, moraalkooda kor loo qaado. Ilaa maanta kuwii joogay iska daa kuwa kaloo la dhiso shilin looma kordhin. Ilaa maanta markuu ilaa maanta dalka yimi, ilaa maanta hal doolar looma kordhin. Waxaana ahay idin kuwa jooga la daryeelo duruuftooda dhaqaale iyo noloshooda iyo aqoontooda iyo waxbarashada caruurtooda. Maanta fokuska la saaray bay ahayd. Waxaa muuqatay inaan hal mashruuc oo kale oo ay tilmaamaan ama uu aad u yaryahay. Waa arkayseen madaxweynihii oo u baxay waxa weeye gobollada oo aanay dhicin wax mashaariic oo la furo oo meesha laga shaqeeyo, because waxa lama qaban. Wixii madaxweynaha waxa waqtigii kaga dhamaaday muran iyo garaqsi baa waqtigii kaga dhamaaday. Saddex sanadood buu dhammaystay, kii afraad baa la gelayaa hadda, waxaana waqtigii ku dhamaaday muran iyo garaqsi. Geesta kale hogaamiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay diyaaradaha Air Arabia iyo Fly Dubai oo muddooyinka u dambeysay Soomaaliland laga mamnuucay inay ka sameeyaan wax duulimaada. Waxaa aad u la yaab badan in ganacsatada in la curyaamiyo shirkado ku caan baxay dhibaato oo dalalkii kaleba ka qaylin dunida ka qaylin si la soo download gareeyo la keeno oo halka loo soo raro la keeno oo kontraagii lala galo oo lagu siiyo waxay qaban karayeen shirkadaheen. Waxaa taa dheer, haddii la yahdo shidaal baa inoo jabay, miyaa aragtay weli shidaal jabay? Haddii wax isbedel haddii ummadda loo muujiyo waxay noqon lahayd in la yahdo waxbaa soo kordhay. Marka shirkadihii muwaadiniinta la kicin, ma taas oo kaliya maya, waa arkayseen shirkadihii diyaaradaha Fly Dubai iyo Al Arabiya oo la joojiyey oo markii horena sifo maamul lagu joojiyey, markii ay u tageen waxa weeye waayeelkii iyo dadkii hoggaanka ummadda u tageen kala hadleen madaxweynahana, waa arkayseen in la maran habaabiyey oo laga dhigay arrin aanay khusaynba oo golaha wasiirada la geeyo le golaha wasiirada la geynayo. Golaha wasiirada shaqaysa waa la yaqaanaa. Golaha wasiirada wuxuu ka hadlaa, wuxuu ansixiyaa xeerarka, wuxuu ansixiyaa budgetka, wuxuu ansixiyaa waxyaalaha qaranku leeyahay ee guud ee loo gudbinayo golayaasha. Laakiinse arrimaha maamul madaxweynuhu hadduu isagaa loo doortay dalka, arrimaha maamul hadduu ku wareejiyo oo yidhaahdo golahan keenaya, waxay u muuqataa inuu indhaha ka ridayo oo damcay inuu diido oo damcay inuu isaga dhigo odayaashii iyo dadkii u yimi iyo dadkii kala hadlayay inuu isaga dhigo. Waxa ayaan darawayna iyadoo garoonkii diyaaradda maalintii la wareegay camira ee diyaaraddu isdhaafayeen ee cashuurta malaayiinka ay kasoo gelaysay inuu maanta waaqla yahay hal diyaarad oo isaga loo tiirinayo inuu daayay hal diyaarad iyo laba diyaaradood kale ku yimaada sifo aan joogto ahayn oo iyaga laftoodu aanayn weli joogto ahayn. Waxaanaynu ogtiin duruufta Soomaaliland halkaynu marayno, waxaynu u baahanayn inaynu dunida ku xidhanno ee dunida inaynu ka goono mayna baahnayn. Diyaaraduna waa waxyaalihii dunida inagu xidhayay, waa waxyaalihii dunida inagu xidhayay, waa meelahaynu dunida kala macaamayn. Weliba markay noqoto diyaarada caalamiga oo dala leeyihiin, waxaa runtii aniga aan uga baahaynin dadka reer Soomaaliya oo aan cadaawad
oo sheegaynin hadana tartanka binaadanka uu ka dhaxayaayo waxa runtii guul darro weyna in madaarkeenina ka yahay har muqdisho maanta uu ka dego 39 diyaarado maalin walba ka degaan hada u fiirso 39 diyaarado inay maalin walba ka degaan oo ay ku jiraan qaar international ah oo Turkish Committee Airlines Airways oo Committee Ethiopia Airlines oo Committee Qatar Airlines oo Committee the you name it yani 39 diyaarado marka waliba laga toogo diyaaradaha UN ta iyo EU de gaarka u yimaada marka waxa muuqata in madaxweynuhu dalkii handaraabkii uu sheegay uu la bareeray Ahmed Maxamuud Dol Dolsan TV Hargeysa شركه World Remit وهي كودا فورتي ادغيد حويلادها اي سوماليا حتى سي امانه اياد لعق ugu diri karta qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool wadankii hooyo ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha sifrud oo ku haboon ugu dira dadka ay jecel yihiin soo deji sunnooyii u dambeeyay ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com gali xadiga lacagta iyo faahfaahinta qofkaaga dirayso lacagtiina way dirsantay بحين ميسد واح خدمة أه صدح ذا العقد رشو إيكو جوهر ريا أدى جوال ريمت أدى جوال استعمالي كوركا 3-3